Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maanta saad u jeedaan waxaan u soconaa meherki walaalaheena Abdiliban iyo Leila. Baad u jeedaan asagana nagama deero agteen u fadhiya. Si surprise aad ku arki doontaan. Marka waxaan leenahay hambalyada waa dhankiina la socda. Marka lagu farxo lagu nagaado Allah ka dhig soo duceeya. Marka social media ducada la badiyo. Daarkana la badiyo. Insha Allah duula yira. ودينا عروس قد بنت للناظرين كبدر شاع نورا مستبينا جمال في دلال في حياء حباها الله أخلاقا ودينا مبارك عروسكم قد نلت سعادا بزوج صالح حسن الثمينة به دينا رضيت فصار زوجا وأنت زوجه في العالمين مبارك عروسكم قد نلت سعادا بزوج مركب عليك سوغير مرياش حفلة وكراه ولمامتك السمارة سياسيتا أغويانكا indir garadka dhalinyaro haday joogto gabdhaha baala saxaafada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saanta baqadan baala salaan ilaahay baa mahadis kale waan mahadis la soo koobi karin ilaahay meesha qudux bay soo kala keenay innagoo maxamed maxamuud liban iyo leylo daahir aadan isu doonayna mahadda ilaahay lama soo koobi karo waxaan kaloo mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay oo waqtigoodii khaaliga u soo hurtay meel gaaba ka daawan tiriyo meel aan gashanay laakiin waxa ay tahay waa online baad online aad iyo aad baad umaadsantihiin wiilkan iyo gabadha waan isu doonaynaa dhammaantii waxaan idin weydiisanaynaa intiima meesha fadhida gaar ahaan odayaasha garabka iyo midig fadhiya gabadha la yidhaahdo leyla daahir aadan وأرد أن أقول لك أن هذا هو هاي، قبل أن هذا البار هاي، وين كان هذا هو هاي، محمد محمود ليبان، قبل أن أسامي اللي قبل سنة نحن راسيو، أنا أرد أن أقول لك ليرى هذا محمد محمود ليبان، هذه أبغى المقصد. حنا مالينا يا أسبوع عن أسبوع يكون ريي، حفلة الأرقص مثل النوع أنا، مثل الجانب هكا فردية، ولا نحمل يسوي حليه. ay xamid waayay hadda mowerka buu hayaay mowerka xulha masiwada doonaa isleeyeen marka qolada kale aan u dibayaa waxa ku soo dhawaynayaa suudaan faarax abdullahi jaamac ballaasna bismillaahir rahmaanir rahiim ama wa salaama ila ka soo qayb galayaasha oo meesh dad badan intan ka badan baa imaan laasu wariyooga sheegay xogaa koronaha loo baqay oo cunna iska jira dhammaantiin waan salaamayaa dhalinyarada odayaasha gabdhaha aad weliba dhalinyarada badan aadan u salaamay anguna inaan dhalinyaro iska dhigan rabo haddaan waay waan salaamayaa marti sharaf koodan waxaan aad u salaamayaa maxamed maxamuud liban abdiliban waan kaloo soo mirka adeerka u ahay rasamo asna waa salaamayaa madaama uu la socdo ee weliyaha oo uu yahay saaxiibkiisa maasha allah dhammaan waxaan rabnaa gabadhaas la yidhaahdo leyla daahir aadan inaanu wada bixinno inagoo dhan maadaama aan nin weliyaha oo caan ah oo qaaliya aan siinayno hal qof kuma filla inuu baxsho marka waxaan jeclaan lahaa dhammaanteen inaan bixinno oo aad nala bixisaan oo ma wada bixinaa gabadhaas gacmaha la taago haddaad nala bixinaysaan maasha allah ilaahay haydin barakeeyo annaguna waa bixinay gabadhaas waxaan siinay gabadha leyla layidhaaha leyla aadan leyla leyla daahir aadan waxaan siinay maxamed maxamuud liban weriyaheena qaaliga oo soomaaliya oo dhan caanka ah waa mahadsantihiin لكن أنا أقول لك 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 أنا أقول لك
dhammaantiin waad mahadsantihiin caloodii qoladii gabadha na siisay oo nagu sharaftayna aad iyo aad baa mahadsan yihiin. Waa heer aan hore u dhiganay weerarkeen aan ma daynayno. Saaxiibtay wuxuu yidhi maalmaha weerar baa soo haysaan, weerarka ma daynayno. Haddaad weerarka dhankeeni ka soo gelaysaan idinkay bistaa. Annaga lagu yahay waa buuxaan, gabadhaa nooga buuxa oo weli masuulaafayno aad u qurxan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu codsanaynaa gabadhii wiilkii maxamed maxamuud liibaan in nikaaxii loogu daro ayaan idinka codsanaynaa wabilahi towfiq. Wax badan baan isla joognay, sidii waa aroosyasaan oo kale isugu nimid. Ayaantaa wuu naga wadaa laakiin isku soo soconna. Waana ogyahay inuu naga wado laakiin hadda walaalkay ninkan xasan baa la yidhaahdaa bayaxow. Hadda suldaan waa suldaan caana laakiin anigu waa walaalkay maxbeed baan nahayo inta badan suldaan ma dhaho. Marka waana suldaan xagga kale xagga cidda iyo looga yaqaano suldaan looga yaqaano waa imaanay habeedkay wey. Asagoo hadda wuxuu ii sheegayay in aan asaga weerar ku soo hayno oo hadda soo socota aan gabar asaga xaggiisa waa nin asaga waa dhinaca xaamid weeye. Marka wuxuu ii sheegay inuu hadda soo socota uu gabar naga soo doonayo. Marka weerarku waa iska jiraa cabi ma anagu ma qatani waxbaa meel umaan ka soo galayna. Waana maasan tihiin gabadha haddii aan bixinay oo aad nabad bixiseen waxaan ku daraynaa meerkii iyo ardaygii insha allah waana ku darnay. Waana maasan tihiin. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdiga iyo nikaaxa intaynaan gelin ka hor wax yar oo ogeysiisa ayaan doonayaa inaan sheego. Adeel Faarax Cabdullaahi Jaamac oo soo wakiishay oo usoo wakiishay Daahir Aadan oo ah gabadha aabaheed ayaa ila hadal siiyey gabadha aabaheed oo Daahir Aadan ah. Dabadeedna walaayadii gabadhiisa ayuu aniga igu soo wareejiyey inaan ku mehriyo Maxamed Maxamuud Liibaan. Marka walaayadii aniga ayaa laigu soo wareejiyey, aabihii dhalay baa laigu wareejiyey markaynu wada hadalay kadib. Marka saasaa u ogaanaysaa walaayadii gabadha aniga ayaa hayo laigu soo wareejiyey. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه. معشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وحنكو قورينيا Maxamed Maxamuud Liibaan adigoo ah gabadha la yidhaahdo Layla Daahir Aadan oo uu ii wakiishay weligeeda oo ah Daahir Aadan, aniguna magacayga uu yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed, meherkeeduna uu yahay $4,000 Maraykanka ah. Ma ku aqbashay meherkaas iyo nikaaxaas? Haa, ku aqbalay meherkaas iyo nikaaxaas. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. هيك هو ينور دعي عقدي نور دعي ان شاء الله تعالى وحيك لو يسري مرنا وبالنيا الى ان تقول على بركه تقي ويل البركه سنه الخير ان الله كبيره كل جيد انا متكي جيره جوجه ان اسمه باقي هذا الله كدغو بين لو سو غفتو اهلي اصحاب يا ترابي حتتي خغانه اي كسو يتا الله كدغو كي لو قبو لو نستي لو نغاد الله كدغو ilaahayna subxaanahu watacaala wanaagiina ilaahay hasu soo dhaweeye xubihiinana allah kala qariyo gurigiinana guri barakaysa allah. حباها الله أخلاقا ودينا
مبارك عروسكم قد نلت سعادا بزوج صالح حزت الثمينة به دينا رضيت فصار زوجا وأنت زوجه.